isaga badda dhul intee leeg bay qaadanaysaa xeeba palace ku qabsada wuxuu codsaday markii ninkii la yiraahdo ee xayla salaasa ila barbaro dhul ku dhaw inuu qaato kadib hor safe area uu celiyo kadib Soomaalidu baa diiday haddana markii dambe xayla salaasa uu ka walaacay wuxuu dhahay ee meelina xayla salaasa ee actually de markii xurriyada la qaadanay atiga xayla salaasa joogan maleenaya ee san filayo waxay islaasi way xurriyada la qaadanay meelina la qaadanay xayla salaasa waa shaqay dabay waa 45 ku way markani waa meelina la qaadanay meelina ee king ki boqol kilo aan jiray mililik mililik ma ka horreeyay magaca xayla salaasa akoray laakiin waa ciise hortiga waa ciise taariikhdu waa biso before Jesus bala before Jesus BC ba loo soo gabeey BC sida no hayla salaasu walaal lahaa day because of 45 hayla salaasu waa hayla salaasu aha ninkii gurgortan kale la galay hayla salaasu waa marka hayla salaasu aan qalaab qabsaday wadanka ah mide ah hayla salaasu joogay magarata magarata marka boqorkaas marka joogay marka adigu waxa dhacday bayda way ninka la yiraado mawlido dhulkan ogadeena waa magac jira howdan safe area uu jira labadoodu way jiraan laakiin riisanka hadda uu soo saaray inta badan de ogadeen wadanka lagu hayo waxa weeye qaybti hold and safe area baa waxa lagu daray qaybti ogadeen baa lagu daraa so that's ay u qaadatay magac ogadeen laakiin labada magacba waa saxo way kala calaamadsan yihiin ba oo de wadanka British map markaa hadda colony-ga qaybtiisi markaa eegtid ee hold and safe area waa dhul calaamadsan oo map gooni leh oo map gooni lahayd oo okay ag maabkan diyaaradu soo saarayso ee shidaalku ku jiro waa maabkay halkaas uu shabka jiro maabkan diyaaradu markaa dul marayso ilaa diyaaradu marayso oo soo saarta ma garatay GSI ga waa gravitational information system ka laada waa maadad dhan oo master degree lagu diyaariyo ma garatay waa qaabka dhulka magaraas ay geographically uu sameysan yahay iyo magaraas space ku meesho dhacay imika GSI ga wadanka Francisco kale birtu meel bay ku taalaa marka xagga sare laga sawiro xagga dayax gacmeedku kala xagga sare marka ku sawiro GSI waxa lagu soo saaraa marka bal cadeeyo maabkan wuxuu ku yimid maabkan wuxuu ku yimid ninkale mawlido horta isla waqtiga ma taqaan xala salaas markuu diiday xataa waxyaabi uu nisbeen yahay waxa shidaalkan shidaalku ku jiraa maabka weyn sax ninkaas garanayo shidaalka ha shidaalku isaga laftirkiisu ka hadlo dhahay dhulkan in shidaal ku jira mustaqbalka dhici karta sababtu u diiday oo shidaalkan u soo muuqay wuxuuna doonayay in ma waxan de waqooyiga Soomaaliya dhulkan oo dhan isagu qaatu rabay oo isagu waa ka hadaa de markii dambe soo weeraray 64 laakiin arintan ah ogaadeen magaca ay ku qaadata technical waxay noqonaysaa ogaadeen magaca dhulka la dhaho Ethiopiana way aqoonsanayd waqtiga oo ogaadeen way u taqaanay registry wuu yaqaan ogadeen reserve area marka waxa lagu daray ogadeen waa sidii macnaha de British Somaliland oo Soomaaliya lagu daray oo kale kan laba ay daad ugu leeyd doodaad saas weeyay laba ay kadib marka lagu daray magac uu ogadeen baa la qaatay already Ethiopia u diwaan gashan laakiin baa lagu dhaxdaray waa Ethiopia uma aqoon howdan reserve area ogadeen un bay taqaanay marka qaybtan dambe lagu daray ee magac uu howdan reserve area ki ogadeen ki jiray ee Ethiopia u diwaan gashan already British kan u diwaan gashan kan bay sidii ku qaadatay oo yool maasan tahay anuu kulli kuma dhisan mawlido mawlido yar baan ku daraya iyaga baan ku daraya mawlido mawlido yar baan ku daraya oroodi salaame waxaan rabaa sida ninka raan sheegay horta gobolka Soomaali galbeed hadda la yiraahdo ama Somali state sida la sheegay labuu ahaa anuu hadda goor waxaan nin oday ah oo reer Khatma ayaa wuxuu iga shakiyay wuxuu yiri 1954 kii buu yiri ama yar baabiya wuxuu ahaa hormale maqli horta xaatir 1954 ama tan baa wuxuu yiri baa nin wax xilliga la bixiyay wadanka la bixiyay gobolka reserve howdan sphere area xilliga la bixiyay weeye ma war 84 kii baa la bixiyay ha 84 kii baa la bixiyay may waxa la bixiyay AD84 weyn waa AD84 waa ku AD84 weyn AD84 waxa la bixiyay gobolka waa qaybta ogaadan weeye qaybta ogaadan ma kala kara ku hayaa wada tusdo hadda taariikhda ma aha 84 kii waa waxiil ila Berlin lagu qaybtay Afrika shan sano kadib adamay horta wax yar horta adamay wadankan ingiriis ka qabsaday de ma garad ingiriis ka qabsaday horta adamay wax ku wareejiyay xil dambayn laakiin
نيكولاي وخه شيكي وخه يرانو او ير وخه اسو سو يغه شيكي تاريخ وخه يغه وخه يرس ان 54 كبير سو يسو يغه شيكي وخه انو ير ير بو يري اباين اسكرتين غريس كميدها وخه ميغاله لها وجاله او ير اتوله او هل متقانا دكان كفرنيا دكان وخه هيست بو يري ان وريه ويا دم جيران انا حرست ان عوكي ابيي با دكان وخه هيست بو يري او دكان ير كو هيستي marka wuxuu yiri anoo yar yar buu xirintan oday noo noo yaray dukaan buu haysta markaa nacnaa uu sii jeetuna uu yiri ciyaalka tuulo dhan isugu yaray ayuu weer casno xireeb weer cas buu gudigay noo wada waa jaale ha marka wuxuu yiri weer cas buu noo wada xidhi gudigay ciyaalka mid tuulo dhan buu weer cas xireeb oday waa uu ka abi ilaawna xariste wuxuu ana ma fahasanin buu wataale waa qaybta Soomaaliland ku nool wataale aha marka wuxuu yiri amarka wuxuu yiri markuu weerka casano wada xiray anaa ma fahansan biir laakiin asagu fahansan yahay waa maalintii gobolkan ee qaybtan ee Howard Sphere area lagu wareejiyay Ethiopia ahayd waa maalintaas lagu wareejiyay wuxuu soo saaray ugu sheegay 1954 kii ahayd buu yiri marka wuxuu yiri qaybtan waa maalintaa lagu wareejiyay 48 kii ahayd 48 wala wareejiyay laakiin Soomaalida waa 54 ka ogaatay marka wuxuu yiri maalintaas ay haydo dadku laakiin soo ma fahansan dad mutaqana een iska rimiib ahay dad mutaqana aqoon mutaqana asaas lahayn baa lama fahansanin marka wuxuu weer casbuna wada xira hadhow un baa magaalada suudiyo maxaa weer cas yahay maanta xun yahay wala suudiyo oday baa wuxuu yiri uu noqday wuxuu yirni oo dhageysta een maanta dhulkeena waxa lagu wareejiyay maxaar marka saa u sheegay raan dhulka labada qaybood buu ahaa qaybta inaga soo xigto oo gobolka Doolo iyo areadaas iyo intaas mid qana ku teedsan ee Soomaali ku teedsan ee House Sphere area la dhigi jiray qaybta hoose oo dhulku waa gobolka waa qayb sare iyo qayb hoose qaybta hoose oo xagga xigtana wuxuu ahaa uga dheen baa la dhigi jiray ee Ingiriiska u bixiyay qaybtaas ku darsan commentka waa maasanta bal aad leen baa yar baan siinayaa labada magac keeba horeeyay ee goorma loo bixiyay su'aashaas aan weydiino aadal soo dhawoobay ninka samro loolido oo ku salaamaya dhamaan akhyaartana oo salaamaya kulliba shakiisanaysan waxa taariikhda niyo walaaga badiya laakiin waxan anigu maqlay Soomaali galbeed saddex jeer baa kala bixiyay horta Afrika waxa la qaybtay 1848 Baarlamaan baa lagu qaybtay dooda idinka kale wax yar ay ka dhaxgalay wax yar suu ma ogtiin dhun 100 km oo xuduuda ku teedsan oo ilaa hadda aan la bixin inuu jiro oo Ethiopia wixii burburka ka dambeeyay ay soo gashay oo loo aqoonsan yahay labada dalmiina inuu salaahayn taana meesha ku dirsada waa dhul balaar ahaan 100 km u dhigma sida kalena ilaa 500 km u dhigma way oo soo saaraa sida way aan dadku degayso dadku qaar ma waxay soo qorayaan second world war kii markii dagaalkii labaad ee dunida dhacay ee ingiriisku second world war kii wad afrika muuiman 1800 baa la qorsheeyay sidii la balan gareeyay sidii loo qaadan la afrika dadku waxa mooda taariikhdan iyo waxa u baahan laga hadlo bal adalo waxaad maqashay ingiriiska howd ee magacan ogaadeen xaguu ka yimid qabiilka ogaadeen iyo ingiriiska magacan keeba horay horta labada arrinkeeba horay magac bixintan iyo magac qalin ka baxayaa wulido qof kale ugu bedel ha aan arigu mawlido staan maqlay ama aan taariikhda ku hayo horta afrika wax la qaybtay 1804 baa la qaybtay second world war iyo first world war kana sheegayaan iyo 1800 waa 1918 iyo 1914 baa dhawaan shalay dagaalkii kooban first world war kii 1900 iyo wax bilaabmay ayuu bilaabay kii kana second world war kii 1945 buu ahaa ma afar tobankii ma afar tobankii
كوريا اسمه سعودي هذا نفوني 1945 كم دي مركي هتلر ده وقبصي شرملكا أيو دي ورامي واكيد هتلر ده مقرنس راشي سعودي حل جيم برف واقو كوس شوي مقرنس عين روينا روش تاريخ ده وين كسر أي سيدا marka markii baarlin lagu qaybtamay afrika deetana somaliya waxa loo qaybiyay muxuu ama aragtay 4/3 qaybti koonfurta waxa la siiyay italiya la siiyay qaybti xeebaha ee jabuutina faransiis ba qabsaday oo la siiyay qoblada qoyina waxa weeyaan ila areadan imika recif area la yiraahdo muxuu ama aragtay waxa weeyaan ila in ogaadeenina sal taariikh la og yahay ingiriiska ayaa qabsaday marka ingiriisku wuxuu dhil kula galay isla markii ba 5 sano kadib inuu ogaadeenaya oo bixiyo oo waqtiga daatay waqtiga ahayd Itoobiya oo qadiimiya oo dawlad ahayd way halka uu gumaysiga diido ee baxlimaay internet maadaaba Djibouti soo hal qaaday when did Djibouti get its recognition gormay recognition code heleen Djibouti yaani xornimada ha kuna sagaa boqol todoba todoba tan kibe heleen waqti dambe heshay Djibouti de xornimada de inay hesho حلق الدجال كيس سبعة سبعة إيه هذا هو لا سنتير كيس سبعة سبعة أيه شو وقت سبعة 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 كبيرة شو وقت دم بشين واقف ودوين سنة 19 سبعة ودوين سيدا هاي ها ووضبة أفريقيا جميسة وجود بيب وها والصومالية كتب ودوين بشين تلاي ها الصومالية دول سجل بوليو ها الصومالية كش قيسين حرية للسيو ترى ود خلينا مك تشبوتي وكل قومي ذا كلا كنا ما قصد أوجد بيوصل بيرو يعني الصومالي تيري كلا عفر ما مك دي داي أو ود كان مك ريالة تلا عضو ببلش عفر بدن كوا أي واحد دور بدأ إن ود كان سوي استعجو عضو سيستم لأنه عصبة أو يوصل بيرو أي الصومالية سيد برنا ورد تشبوتي حرية ده ده وحصل لما يي مدحوني حل جاها إن مقرن ساي حسن قولة ده بتدوم بوها مدحوني كوا هذا تشبوتي اسمع عمر قال لنا وكيل هذا كل حقيبة دي waxdeen taa u dhaxeeyay ma jiraan marka taas ayaa dawladdii Soomaaliya oo siyaad barre xilliga uu xukumeeyay madaxweyne ka ahaa ayaa magaraysa fudeydiyay in Djibouti ay noqoto independent country wadan madax banaan marka ma madax banaan laakiin Soomaaliya isagu wuxuu yiri Soomaaliya Djibouti ahaan anagu fiisana naga qaadimayna passport la naga qaadimayna wada ku waydii fureedi ku dad ka qaadaysan bu kuuri muxuu aha ad fiisa wadankiina lagu soo galayo oo Soomaaliya way u furnayd inteeda kale laakiin Itoobiya oo waxa weeyaan in ogaadeenaya wax la bixiyay Ingiriiska magacan Ingiriiska bixiyay sida aan maqlay 1889 baana wadanka Soomaali galbeed qaybtiisa koowaad la bixiyay kabacdi aan hadra bay stop reserve area da haday hadra la bixiyay mar labaad la bixiyay 1984 baadana dib loo bixiyay may ka hor baadana hore loo bixiyay ba leedii qaybta ugu dambeysa oo ay u barri caasimad u ahayd markii dambeyl la jeeyay area da mar wax la bixiyay 1984 islaan taariikh ma maqlay laakiin taariikhda kulli waa laga dheereya niman history ka qod history ga akhriye ba loo baahan si fiican oo faahfaahiyaan laakiin mar walba de ingiriiska ay naga bixiyo dhulkaasi wali haddana deecad u baa inaga haysta de ma muxuu amaartay dastuurka de Soomaaliyana marka reality la yiraahdo de Soomaali galbeed de inaga dastuurku waxa inoo qoray inuu dhulkeenu yahay marna de meena ka tanaasulin de kamana tanaasulayna de inta ay muxuu amaartay inoo wax weeyaan damno lahay ama inuu sii jiri doonaa duu ilaahay raado waxaan anigu rajaynayaa insha Allah ama qof kasta oo Soomaali uu rajaynayaa inuu wadanka dib loo soo celin doono waayo 1977-kii balaayin bay naga dhibaatay naf iyo maal bale Soomaali badba ku dhamaato ku naf waayay walaan ku guul dareysanay gobolka inaan dib soo celin doono adalo qof halka soo qoray wasan sheegay in bishii 28 February 1945 ayaa bixiyay lugan reserve area ma waa qaldantay taariikhda soo qaldantay midna ishiga okay and way adalo soo